mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo kaga qayb galay munaasabad aad u ballaaran oo lagu daahfurayay qorshaha dhismaha golayaasha deegaanka oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo, xildhibaano iyo wasiiro ayaa kasoo qayb galay munaasabadda. ugu horreyn waxaa hadal kooban ka soo jeediyey munaasabaddaasi lagu daahfurayay qorshaha dhismaha golayaasha deegaanka ee Jubbaland agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Gaarane, waxaana uu sheegay mashruucan aan ku dhiseyno golayaasha degmooyinka Jubbaland ay ka kooban tahay oo runtii degmada ugu horeyso aan ku bilaabi doono isbuucan soo socda dhexdiisa. Waxaa fursad noo ah inaan daahfurno in Jubbaland ay wasaaraddu ka bilaabi doonto dhisitaanka golayaasha deegaanka degmo kasta oo Jubbaland ka mid ah oo u diyaar ahna insha allahu tacaala waan tegeyna. Degmo kasta waxay yeelan doontaa dowlad hoose oo gooni ah. Waxaa fufurmi doonaa insha allahu tacaala qaabkii ay mashaariicda dowladda hoose ay u fulin lahayd. Waxaa u bilaaban doonaa mashaariicda horumarinta. Isbuucan soo socdana waxaan bilaabaynaa degmadii inoogu horeysay oo aan ka daahfuri doono dhisidii golayaasha deegaanka ee degmadaas. qaar ka mid ah xubnaha qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee munaasabaddaasi goobjoog ahaa ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay, iyagoona bogaadiyey mashruucan oo ay tilmaameen in uu yahay mid markaasi maamulka lagu daadijinayo loona gaarsiinayo qaybaha kala duwan ee bulshada. guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdullaahi Cali Gooni oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in qorshaha dhismaha golayaasha deegaanka oo Jubbaland maanta laga daafurayo uu ahamiyad gaar u leeyahay shacabka gobolka. waa soo dhoweynaynaa ka gobol ahaan gobolka Jubbada Hoose, waa ku faanaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Farxad badan noo tahay. Jaanisyo badan ama mashaariic badan iyo hawlo badan oo aan kaga duwannahay, kaga nasiib badannahay gobollada kale ayaanu haysanaa siiba xagga amniga. madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa gabagabadii goobta ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey mashruucan qorshaha dhismaha golayaasha deegaanka kaa oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. macnaha golayaasha deegaanka waa degmo walba oo yeelanaysa golo baarlamaan. waxaan u taagan nahay inaan guda galno dhismihii golayaasha deegaanka oo degmadii ugu horreysay oo nasiibku u yeelatay noqotay degmada Afmadow oo laga bilaabayo oo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ka kooban. dhammaan waa laga fulinayaa dhismayaasha. marka ciddii ka hor timaado dhismaha ugaada waa cid ka hortimid qaranimadii Soomaaliya. meesha nabadiidka shabaab haysto oon furaynana waa lagu rajeynayaa. mashruuca iyo dhismaha dowladaha hoose danaha ugu xiran way garanayaan inta uu leeg yahay khayraadka ugu xiran. waxaa inoo furan oo aan ku dhaqaaqnay dhismihii golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinayno deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.